suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa xilligan laga dareemayaa u diyaar garowga Ciidul Fidriga. Waxaa la arkayaa aabo iyo waliba hooyooyin iyagu dhalinyarada xilligan iidsiinaya. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyeena halkaasi nooga soo warrama Cabdi Fataax Ismaaciil Arshe. Inta bisha Rabadaan foota inagu soo hays ayaa magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga socda diyaar garowga Ciidul Fidriga. Isla markaana telefishanka SBC ayaa booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, ayaa ka warbixiyay qiimaha dharka iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay iidan iidii hore iyo xagga qiimaha waxyaabaha ku kala qaalisan yihiin. Waxaan leenahay ku ciida caafimaad sanfi kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa badawa kamid tahay madaxda bacdayaasha waaheen, waxaa la sheegayaa xaggii danyarta inaad qiimihii ku kiiseen oo alaabtii iyo dollarka oo sifar u jiro, maxaas u sabab ah arrintaas? Way dareemi karaan dadku inay alaabi qaali tahay oo kala haddaynaan warshado wax soo saar lahayn oo aynaan gacanteena ku ciilbaxahayn. Wixii inoo yimaadaaba waa wax kulli inagu dhib ah oo inagu yacni inagu hawla. Haddana haddaynu helayno waxaynu ku labisana iyo waxaynu cunno iyo waxaynu xidhannaba alxamdulilah wax ilaahay noogu mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay dadku haddii ay fikirka runtaa ka baxaan, waxa weeyaan wixii anagu aan naloo keeno ayabaan wax yar kasii dabadaynaa, waxaanu si qiimo qaaliya siinaa, ma jirto inta badan. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dadkana qofka kol hadduu farxayo alxamdulilah, annaguna waanu ducaynaynaa. ganacsatada Soomaaliyeed ay yihiin dad lacag oon doona maadaama ka mid tahay guddigii xubnaha warshada meel ku jirta, inaad dadka yar masaakiinta ama agoomaha aan awoodi karin inaad ilgaarta ku eegtaan idinku ama si dimadayisu samaysaan. Haa, way noogu jirtaayo. Qofku yidhi lacag ma haystaa, waxa yar baan haystaa. Yacni naxariista islaamnimada ayaad markaba dareemaysaa haddaad qof imaan la tahay. Waanu la saayirnaa dadka wixii aanu aragna danyar qaar baanan xibada ka iibin oo aanu u samafalnaa alxamdulilah, qaar baan qiimo yar maqnaasa ka siinaa. Marka dadka qof walba waxaanu wax kaga iibinaa oo aanu ula ixtiraamna nagu soconaa siduu wax u iibsan karaayo. Dollarkii waad kiciseen xilligii iidu soo dhigay, maxaa u sababaaseeyaggii somaa may anaku dollarkii shaqo kuma lihin kicistiisiiyo soo dejintiisa midna shaqo kuma lihin. Waxaweeyaan inflationku waa waxyaaba iska duulduula, inkastoo anu dollarku aad u sii kicin. Haddana yacni wax annaga gacantayda ku jira maaha, dollarkuna waaba iska stable. Halkan Hargeysa caasimada Soomaaliland marka la joogo waa iska degan yahay marka waqtigan la joogo. Caqabadaha waxyaabaha caqabadaha nagu hayay dhibaatadan runtii waxaanu ka cabsanaynaa xukuumaddu xilli badan bay isa saartaa markay weliba Ramadaanta iyo ciiduhu soo geelayaan. Waxaan leenahay hawshiina sii labanlaaba, ummadda adeegeeda sii labanlaaba, ilaahayna hayrin la qabto, waxtarka aad ummadda u taraysa. barnaamijkeenii xagga iyada waxaanu eegaynaa xaalad sida ammaanka, maadaama ay jiraan xilligan oo kale oo suuq yahay buuq oo ay dadyaal fara badan imanayaan oo kag oo suuqa ugu weyn uu yahay magaalada Hargeysa oo xaafado kala duwan laga imanaya. Ma sida amniga, waxaan mar kale weydiinaynaa dadka ka mid ah guddiga bacdayaasha baxa, ka waran sidee amniga ee xukuumadda, iminka ma aragna wax booliisa ilaa saaka sugnay, wax booliisa oo ku sigan oo ilaalinaya tuurtii iyo waxyaabaha ka ilaalinaya, ma aragna bacdayaasha. Waxaanu haynaa oo aanu idin cadaynaynaa inay hadhiya habeenba booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ay heegan u yihiin ilaalinta guud ee suuqyada waaheen iyo qaybihiisa kala duwan. Nagama dhex baxaan hadhiya habeen, inamo kuwa dress xidhan kuwa aan xidhnayn, intaba heegan ayay u yihiin shabagleyaashii iyo yacni wixii security ahaa dibadda ay wada taban yihiin. Markay dadku soo buuqaan ayay iyaguna ka soo kacaan meelaha ay ku sugan yihiin ee suuqa ka mid ah, kaasay dhex maraan dadka. Si fiican ayaan ugu mahadnaqayaa booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida uu nala shaqeeyo, waana nala shaqeeyaan runtii. Oo haddaan erayno kartana ku weydiiyo, inta badan Soomaalida waxa arkaysaa oo wada runta haweenki oo rag buu yarihii ba rag bay taha wada ubadka ubadka, ma maxaad usoo jeedinaydaa aabayaasha? Horta hooyadu way kalgacalkeedu waaba hooyo. Marka horeba Ilaahay uu qaybiyey ilmihii gacanta waxa ku haya oo rabaynaya waa hooyo. Qiyaastiisa, dookhiisa, ixtiraamkiisa, tixgelintiisa, hooyadu waxay uga sii dhowdahay inta badan ilmahani wixii uu dookhiisu yahay, wixii uu u baahan yahay, wixii uu jecel yahay. Markaas hawshana sideedaba dawaynu qaybsanaayo, ragga waa geed sarwaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Rinka waxaa laga yaabaa inuu shaqo tagaayo sidii uu dadkan wax ugu soo saari lahaa, daily life-koodii ugu raadin lahaa, yacni waxay ku noolan lahaayeen. Hooyaduna ay hawsheedu noqoto inay caruurtii suuqa keento oo ay u labisto dharkii ay ku ciidi lahaayeen, ku farxi lahaayeen, ay u dooqdo. Cabdi Fataax Ismaaciil Arshe, warbaahinta caalamiga SBC.